magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa maanta si diiro loogu soo dhaweeyay Dr. Maxamed Aamin Faarax Arkay oo ah gudoomiyaha xisbiga iftiinka cadaaladda iyo horumarka kaasi oo dalka dibadiisa in muddo kaga maqnaa soo dhaweynta gudoomiyaha ahna musharaxa xisbiga iftiinka cadaaladda iyo horumarka Dr. Maxamed Aamin Faarax Arkay ayaa waxa si diiran u soo dhaweeyay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho kuwaas oo isugu jiray haween dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo tiro badan intii ay munaasabadaasi soo dhaweynta socoteen waxa halkaasii hadal ka jeediyay qaar ka mid ah aqoonyahankii waxgaradkii ka soo qayb galay munaasabadaasi soo dhaweynta ah shirna qabanaya ama dad ahaan lahayd kala wadaagin aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo maadaama intan meesha joogta ay dhalinyaro yihiin dhalinyaro dalka dadka wax u qaban kara waxa waaye waa dhalinyaro boqolkiiba laga badiyo 70 inay dhalinyaro yihiin maca dalika waxaan rabnaa marka haddaan dhalinyaro nahay in siyaasadda annaga wax aan ka qabno iyo rugcadaha siyaasadeed maadaama umaleyd iyo gudoomiyaha isna uu tala nagu dhiiriyo lagu soo dhaweynayo gudoomiyaheenna gudoomiyihiinay waa gudoomiyaha ummadda Soomaaliyeed aan dhihi karo maadaama nin dhalinyaro uu yahay gudoomiye Maxamed Aamin Faarax oo xisbigiisana yacni aan ka dareemi karno inuu yahay xisbi isbeddel sameyn karo yacni aniga badanaa waxaan fiiriyaa magacyada ay baxsadaan axsaabta siyaasadda dalka xisbiyada qaar magacyadooda waxaad ka dareemaysaa in yacni wadanka xaalad kale ay gelin karaan marka labaadna waxaan mahadcelinayaa qof walba halkan kasoo ajiibay waqtigiisa inuu yimaado oo waqti siiyo soo dhaweynta gudoomiyaha xisbiga iftiinka iyo cadaaladda gudoomiye Maxamed Aamin Arkay xalanahay soo dhow dalku waa dalkaagii dadku waa ku sugayaan waxaa loo baahan yahay taladaada iyo hogaamintaada iyo leadershipnimadaada gabagabadii isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Dr. Maxamed Aamin Faarax Arkay oo ah gudoomiyaha ahna musharaxa xisbiga iftiinka cadaaladda iyo horumarka isagoo ugu mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaatay soo dhaweynta maanta loogu sameeyay magaalada Muqdisho Soomaaliya waad ogtihiin maxay soo martay 70 sano oo burbur ah 70 sano oo burbur ah oo Soomaaliya nolol ugu yahay dhibkiisa iyo meesha uu tagi karo 70 sano waxay u dhigataa waxaan dhihi karnaa waxay u dhigataa 300 oo sano waxay u dhigataa iyo ka badan burburka marka la fiiriyo adduunka inay wax burburaan dhib aha ee waxaa ka xun inay dadka qalbigooda ku burburo inuu qalbiga dadka ku burburo ka xun maxaa yeelay bini'aadamka qalbigiisa duu fiican yahay ismaha asagaa samayn kara waxa ilaah hamdiga aan bogaadinaynaa annaga haddaan nahay xisbiga iftiinka cadaaladda iyo horumarka haddaan nahay waxaan bogaadinaynaa 3 sano iyo bar waxaanu ka hadlinayaa maanta dowlad iyo dowlad goboleedyada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii ay ansixiyeen 3 sano iyo bar aan ka hadlinay oon wacyigelin samaynaynay oo aan lahayn macnaha shirweyne qaran hala qabto oo aan lahayn hal isu keeno oo hal isu ogolaysiiyo galadu waxay dhahaan hal ismaaji gareeyo hal isu keeno hal isu ogeysiiyo dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada waad ogtihiin dadka hadday meel wada degan yihiin aysan is ogolayn waxba ma hagaagayaan iyo jiidan ku jiido anaga waxaan nahnaa anaga reer koonfuraannaana waxaan nahnaa jiidan ku jiido jirka kugu daalaannaana marka waxaa loo baahan yahay ummadda sideedaba hadday meel isugu yimaadaan inay macnaha isugu yihiin isogolaashada wax walba ka weyn 4.5 kana arkaysaan hadda ilaa iyo 3 qofood ay ku soo celceliyeen 4.5 xaqun baa la moodo moogiya adduunka meel uu ka shaqeeyo ma jirto dhul gaalna kama shaqeeyo dhul muslimna kama shaqeeyo diiniyan uu ma shaqeeyo maadiyan uu ma shaqeeyo laakiin maadaama la kala tegey oo dhib uu dhacay oo dadkii qabiila iska noqdeen la kala tegey waxaa loo qartay in dadku isku soo celiyo oo la yiraahday dowlad ha la sameeyo dowladda dad kale nin walba iska dhaxarto sidaasaa loo sameeyey soomaaliyeed meesha ay ka dhacdo waa keen qofkii jannada laga waayay midgaaneed wax midgaan la yiraahdo ma jirto wax kala badnaan ma jirto kala yaraan ma jirto soomaaliya waa hal waa isku af waa isku diin waa isku dhaqan waxaan aada u soo dhaweynaynaa annaga maadaama 3 sano iyo bar aan ka hadlaynay doorashooyinka in doorashada ay noqoto qof iyo cod madaxweyne aan la qabnay ama dowladda federaalka aan la qabnay annaga ka xisbi caan markaan u hadlo xisbiyada kale ayaga waxay qabaan ayagaa la weydiinaya laakiin annaga iftiinka cadaaladda iyo horumarka maadaama aan ahayn waxaan qabnay in doorasho qof iyo cod waddankani ka dhacdo sababtana waxay ahayd in laga baxo 4.5 dhibka waddankan ka jiro dhibka waddankan ka jiro wax kale maaha dhibka waddankan ka jiro waxay tahay
annaga oo isliidnay annagoo is-ogolaan weyn haddana waxaa dhacay marka shacabkii way habaareen dadkii madaxda ahaa haddii qofka madaxda la habaaro muxuu noqonaya marka imaanku beelaya sooma hadduu imaanka beela maxaa dhacaya marka dadku kula soo noqonaya dhibkeeda ilaa marka u duceynaynaa madaxda ha loo duceeyo waddankanna waxaan ilaahay ka baryaynaa inuu noqdo dadka qulubtooda inuu ilaahay isku keeno in waddankan hogaan rasuulka salallahu alayhi wasalam wuxuu yidhi qoom ma lumma ilaa iyo dadka hogaankooda u lumiya waxaan rabnaa dad ilaahay ka baqaya inay noo yimaadaan waxaan rabnaa dad ummadda u shaqaynaya u naxaaya naxariis ilaahay iskale laakiin dadka u turaya inaan helna oo loo baahan yahay xamse jaamac xuseen xamse wowo star tv muqdisho